maamulka dawladda hoose ee gabeli oo horkacayo maayar maxamed amiin cumar cabdi ayaa maanta dhagax dhigay lix mashruuc oo kala ah afar xafiis oo dawladda hoose ah oo laga hirgelinaya afarta xaafadood ee gabeli kuwa loogu talagalay shirarka xarun loo dhisayo dadka baahiyaha gaarka ah leh mashaariicdan oo dhammaantoodba hadda la bilaabay dhismahooda ayaa waxa ugu horeynba ka hadashay injineerada hawshan gacanta ku haysa waxaana hadalladeedii ka mid ahaa xaafada degan inay mar walba hawshooda ay halkan ay u soo doonan karaan iyagoon tagin dawladda hoose wixii caqabad iyo problem ka jirana halkan dacwadaha mar walba u keeni karaan aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo injineeradii u horeysay ee gabadh ah ee la shaqeysa inamada alxamdulillaahi rabbil caalamiin sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada gabeley ee mashruucani waa mashruucii lixaad waxaanu soo dhagax dhignoo hore xafiiska xaafada wadajir xafiiska dawladda hoose ee xaafadda Laagbarako ee xafiiska dawladda hoose ee ku yaalan doonta xaafadda Eedin May ee iskuulka baahiyaadka gaarka ah iyo hoolkii shirarka ee golaha deegaanka ee degmada Gabeeley ee runtii golahan maanta wuxuu u jeestay dhinaca horumarka farxad weyn bay noo tahay inaanu noqono golaha deegaanka ee ugu horeeyay ee golayaashii cusub ee la soo doortay ee dalka inaanu noqono golaha ugu horeeyay mashaariicda uu sii hordayay noqono farxad weyn bay noo tahay waxaan u sheegnaa bulshadeeda insha Allah waanu xilka u hayno inaan ugu adeegi doono daacad iyo wada socod oo ay ka muuqan doonto sanadka imika bilaabmay hadii la raado talaabooyinka iyo wixii laga filayay filashada ay ka filayeen halkan waxaan u joognaa inaanu wixii arrimihii lagu soo doortay inaanu fulino oo wixii horumar iyo ku saabsan Gabeeley inaanu halkan ka hirgelino adeegyadan xafiisyadu waxay qaban doonaan culayskii badnaa ee saarmayay xarunta dhexe ee dawladda hoose in kala yareeso adeegyo badan oo fuliso runtii inaanu hal mar lix mashruuc aanu dhagax dhigno oo halkan ka bilowno shaqadooduna waliba socoto maanta si toos ah u bilaabmayso waa noo farxad iyo sharaf waxaa naga go'an ka gol ahaan inaanu ka shaqeyno sideenu degmadeena iyo gobolkeena guud ahaan aynu horumarin lahayn wixii la noo soo doortay ay dadku nooga heli lahaayeen maanta waxaanu dhagax dhignay afarta xaafadood xafiisyadii ay ku lahaayeen dawladda hoose waxaa kale oo aan maanta dhagax dhignay hoolkii shirarka dawladda hoose waxaa kaloo dhagax dhignay iskuulkii baahiyaha gaarka ah ee dadkaasi ay baahiyahooda ee gaarka ah hadday indhoolayaal noqoto hadday dhagoolayaal noqoto hadday laxaadlayiinba ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dawladda hoose maayarka magaalada Gabeeley iyo bara saabka gobolka Gabeeley waxaana hadalladoodii ka mid ahaa lix mashruuc baanu maanta dhagax dhiganaa oo hore ula socoteen in wax weeye aanu soo baahinay oo shirkadaha gobolku ay ugu tartameen si xalaal ah isla markaana ay ku kala guuleysteen dhammaan shirkadihii ku kala guuleysteena ay isla maantaba shaqadii wadaan dhagax dhiguun ma aha shaqadiina runtii saad arkasaan lixda gooboodba way ka socotaa mashaariicahan waxay ka mid yihiin mashaariicaha golaha deegaanka ee Gabeeley uu fulinayo oo qayb ka noqon doona fudaydinta iyo horumarinta adeegyada bulshada iyo baahiyaha runtii gobolka maanta waxaanu dhagax dhigaynaa lix mashruuc oo hirgelinaysa dawladda hoose waa alxamdulillaahi rabbil caalamiin waa lixdii mashruuc ee ugu horreeyay ee guddida qandaraasada qaranku ay goobjoog ka ahaadaan dhammaan dawladaha hoose ee jamhuuriyadda Soomaaliland anaan goobjoog ka ahaa taasi waxay gobolka iyo degmadaba u tahay farxad iyo tartamayaasha marlabaadka golaha deegaanka waxaan ugu mahadcelinayaa dhagax dhiggii iyo shaqadii baa la israaciyey awal inta la dhagax dhigo shaqada ayaa muddo la sugu jiray waa cabdisalaan maxamed bade bulsha tv Gabeeley maxaa ku dhibay isticmaal somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo maxamiil ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo myfi geel ari dahab lacag iyo internet bilaasha hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay isticmaal adeegyada shirkadda somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab kaga shuba e-dahab xidig 1 ebir 1 afar gees nasiib wanaagsan qoonmaal islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam
فتوى وحد كهليسا فتوى الدينية تفسير حديث فقه سيرو رقن كسوبن دعوين سوقر فتوى أما إسلام وندر هل شن إبر